a casa. Waa maasan tahay waxaanu joognaa airportka Tigraad waqtigan oo gaaminayay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Puntland. Aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno oo soo shaqada baaxadda leh oo ka socota. Aad baan u mahadsan tahay injineer Cali Cabdillaah, waxaan rajaynayaa ah inaad tagto meesha shaqada ka socotay oo aan waqtiga dheer ku riyoonaynay. Waxaan ugu rabayaynayaa berigii ka nimi 900 mitir ayaan ka nimi. Taas waxay kusaysaa marka kalsoonida iyo awooddii ay geliyaan shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha dekedda Garacaad inuu xaqiiq noqday. Waxaan rajaynaynaa runtii sida ay noo sheegeen hawlgallada dekeddu in bilaha soo socda gaadiid ku horreeya kusoo xiran doono oo runtii xamuul sida. Taasina waxay muujinaysaa in lagu guuleystay inay dekedda Garacaad ay si lagaba u shaqeyso. Waxaan runtii halka uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha Garacaad oo hantidooda u quuray, rumeeyana maanta rajada fiican ee ummadda Soomaaliyeed soo weyntay. Dekedda Garacaad waxay ka duwan tahay dekedda Soomaaliya, dekedda kale ee Soomaaliya. Kulli waxaa maal geliyey dowlado shisheeye oo macaawina ku dhismeen, laakiin dekedda Garacaad waxaa xooggii ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, aqoonta ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu bilaabay, ay haddana lagu wadaa. Taas marka waxay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed haddii isu tagaan oo ay isku darsadaan oo ay caqligooda fikirkooda isu geeyaan inay shidaalka waddankooda ku jira iyo macdanaha ku jira ay la soo bixi karaan, inay waddankooda barwaaqo ka abuuri karaan, inay waddankooda horumarin karaan. Marka waxa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan maanta dhismaha dekedda Garacaad. Intii ka qayb qaadatayna waa mahadcelinaynaa. Intiina kalena waxaan rajaynaynaa si haddii mashruucka munajaxo wuxuu noqonayaa fikrad iyo caqli iyo aqoon loo raro ummadda Soomaaliyeed. Dekedda Garacaad keliya maaha inaan dhisano, dekeda ugu baahanahay hobi aan dhiseynaa, laasori baan dhiseynaa, waxaan dhiseynaa markaan dhiseynaa, cadal aan dhiseynaa. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed leedahay ayaan waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano si ummadda Soomaaliyeed waxay dekedaha Soomaaliya siiyadayaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ka faa'idaysano badda weyn aan leenahay, ka faa'idaysano dhaqaalaheenna iyo ganacsigeena suu gaari lahaa Afrikada aan dekedaa lahayn oo maanta tiro badan oo dekedaa u baahan. Marka aan iskaashanno, xooggeena isku geyno, inkastoo Soomaaliya ka qayb qaato dekedda Garacaad, dadka reer Puntland waxay rajaynayaan inay dekedda kastoo Soomaaliya leedahay ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa mahadsan. Dekedda Garacaad baa maanta joognaa. Waa 26-kii bishii labaad 2021-kii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maariya Saciid. Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay maanta meeshatan quruxda badan oo Ilaahay inoo sunbiyey. Waxaa la odhan karaa in mudan masuma Ilaahay baa sunbiyey runtii, innaguna waana daalaa bini'aadamka hadduu dadaalo oo Ilaahay tawakkalo waxbaa u hooga. Riyada horta meesha tan ninkan baa iska lahaa, riyada xamuud baa iska lahaawaxaa dhagaxa lagu jabiyey dadkii madaxooda lagu soo qaaday maxmuud. Waa saxiixna saxiix baa naga yaala annaga, ani raggaa ninkan ka mid yahay saxiix baa naga yaala. Shayga kan inaan waxyeelo aysan dalka u geysan baa naga yaala. Maanta marka aad waxaan u faraxsannahay aniga igama duwana markabkiiyo ku xiran meesha, yaa iyadoo bannaan oo laba wiil naga cuntay baa joogaa.
مرك مانتي يجيبه دوم مرك كيو لقيت جيني ركي مدة سوماليات هاو باقين ماشان وعمل سوماليات مال كشلا هي نجلية طب مقتن ده دون أشياء كتيرين باي كتير يبي مرك أنت أول كشك السنة ما قلت شيء ما أنت وين ما هذا كشلا وحين إلا فور مستقبل ويران كنت سنجد سنتواز بالله بقول سنة أنت أدوك نولي ولا تجلس هو قارها وحليا هنا عبد الله هاي يا لحمهم لا كابتن كابتن كا يا رد نسدي وين مالكين هل كان سوقي ما شاء الله ما قاعد وليه بارتا ديارة يبرد كرب بقول سافرت بل هذا تشامبي بدل هذا ما حلق رصب ما راح يصير بارتا بل هذا اللي كابتن هذا رنا سوق كان ما شاء الله شو عبد الله إربور كابتن في السوق ها سعود كييجا عش هتيم أنت وسوق هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أني وعلنا عبد العزيز يوسف عبد الله ما أنت قاد بأوفر أحسن هاي دول كاني وبود لاندا هنا يا ماضو وأنا أركو قرعد ما أنت هاي جوه ريسي مال قاد يا قاد جناحسي يوح وين لا تسكر ويتا هاي ما أنت دكتي نوائي ما أنت دكتي دكت ما شاء الله شقدك صعوتها شقق قاد وير معهم غير نيروبي يور كينيا يو ادون كدن واو عطسانيا وحي مالك لينكرا وحي عوامات لغو عاوين كرا ما انتا وحوضا كشن كرا هنا كشتان و ايهو انا قصد هذا و انفسمنت و اد يو اد وفي عن انتا كنو الله هاي عروتينا يو عروتي يسي دالان وحي يسي دالان انتا ميشان دكدان ودكد والو شقاسانيو ودل كاني يضد كاني وشقاسانيا أد يو أد باكو فرحي ما انتا دولكي يو دكد يو ماشاني انا عرقنو إن شاء الله انا إله نو بركيو إله نو بركيو هذا وانا قيبتا ذاك كيسي إن شاء الله انا قيبتا انتا كيلين انا وكيلين انا إن شاء الله إن شاء الله